ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أتسجن ولا ليالوا إن أت سبسكرايب نو سارتان كبعدي كمبليل كان أت فورتان كبعدي لايك تن أت نو سارتان وليبا نو غدا داشن لايك تا كبعدي شير نا أت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله كسرو دواذا شغريمي جانل وحان إذن ليهاي ميل كستو أد جوكتان دل إيو ديبت إيو دا كستو أد جرتان ير إيوين إيو قف كستو أد تهين رك إيو دمر الله سبحانه وتعالى وحان إذن كغبر يايا عمري ديرو عبادة اللي الدنيا ميل سن اللي آخر جن اللي إن أوي نسيو آمين آمين آمين. أحبتي في الله مانتا waxaan idin hayaa mar badan igu soo laabatay riyada dahabka in gabdha ayaa isoo weydiin jiray laakiin se rag ayaa isoo weydiiyo u bilaabeen sidaas darteeda ayaa igu dhalisay in aan maanta aan ka soo jawaabo in amaba aan soo jeediyo riyooyinka dahabka sida ay u kala baxaan insha Allah bin Ilaahil Kariim. Hadaba waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtiin inaad subscribe aad dhahdaan gambeelkana aad furataan weliba xaqiijisaan in gambeelka uu idin furan yahay. Haddii asxaabteena hore noola joogay aad ka mid tahayna waxaan kaa codsanaynaa in aad liketa sidii roobka aad inooga yeesho. Balse intaan aan u gudagelin barnaamijkeena waxaad ila fiirisaan ama aan idin dhexgelinaya dhextaalkan yarka ah insha Allah si wanaagsanna nola socda Ilaahay adduun iyo aakhiro ha idin dureeye. A'udhu billahi minash shaitani rajim wa anna al masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada wa qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam من بنى مسجدا لله بنى الله له بيتا في الجنة. وقال تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. أحبتي في الله إن كسر دوادا هل كاني وقري إلهي مقري كان إلهي أتوجهدان أدبو أدعي هاي maalinkii qandaraaska lagu dhisay kasoko rinji lama marinin bishii caarafo yoomal farxi ayaa soo dhow gurigii Ilaahay ayaa la rabaa in loo labiso hadduu Alla yiraahdo waxaan labiskaasi fahmi karaa cidii iimaan leh ahlul iimaan ah ayaa fahmi karta. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay rinjiyeyn in la nuurdiyeeyo la rinjiyeeyo iyo gogol roog in loo dhigo iyo labadaas musqulood oo loo dhiso saddexdan shay qurux ayuu u baahan yahay waxaana lagu qiyaasay ilaa iyo $2,500 waa 25 qofood min $100 dar Ilaahay u soo baxsada weeyaan oo guriga Ilaahay lagu dayactiro wax weyn ma aha insha Allah bidnillaahil kariim. Weligiinaba masaajidka adinka ayaa u kici jiray u kaca gurigan Ilaahay ha la qurxiyo anaga guryaheena waan ka fakarnaa ii sheeg adiga ilmaheena waan ka fakarnaa laakiin guriga Ilaahay dad oo yacni ahlu iimaan ah ayaa soo gudbiya dad ahlu iimaan ah ayaa u soo jawaaba. Haddaba insha Allah gurigan siduu u madow yahay guriga Ilaahay waad arkaysaan siduu u madow yahay indhaha laguma hayn karo wax weyn dayactir weyn uma baahno rinjiyeyn bis ayuu u baahan yahay in la rinjiyo la qurxiyo la naashnaasho ii sheeg adiga roogna loo dhigo shumac ayaa u yaallo ii sheeg adiga musqulahaas oo loo dhiso waa 2,500 hal qof ahlu iimaan ayaa antuu hindhaha isqabto ayaa bixin kara. Marka waxaan idin dhihi lahay 25 qofood min $100 ah ayaa looga fadhiyaa adinka ayaa laydinkaga fadhiyaa. Maantana waa maalinnimo axad ah taariikhdu ay tahay 4/7/2021. Asalaamu calaykum waraxmatullah. intaas haddaan ku dhaafo barnaamijkeena maanta ayaan u gudagalaynaa insha Allah. Axibatii fillah waxaad ogaanaysaa
riyada dahabka marka hore lama mahdiyo oo badankeeda ma wanaagsana, balse wixii ka wanaagsanna waan soo sheegaynaa, waxa ay ku xun yihiin waan soo gudbinaynaa. Ee dhegtaada fur waaye. Haddii qofka uu is arko isaga oo gacantiisa dahab ay ku jirto, haddii uu arko uu is arko dahabkaasna aan ahayn kii dumarka xiranayeen laakiin dhagxaan ah, haddii uu ku riyoodo oo qofkaasi dhagxaantaas ku riyoonayaan uusan ahayn midka dahabka raadiya iyo dhagxaanta raadiya uusan ahayn, waxa waaye lagu fasiraa dhaxal ayaad heli doontaa amabo wejigaas waa weji, weji kale ayay noqonaysaa. Qofkii arka in oo dahab uu wato, dahabkan dhagax uu yahay, waxa uu guursanayaa maba dad wanaagsan ayuu ma garanaysaaye uu ka guursanayaa, oo ma garanaysaaye dad wanaagsan ayay xidid noqonayaan, dad u qalmo ahluddiin ah, ahlu sharaf ah, la karaameeyo ayuu xidid u noqonayaa. Haddii gabar ay tahay gabar dhagax ay sidato, nin bay ma garanaysaa ay helaysaa. Haddii waxa dahabka sida uu yahay wiil, gabar ayuu helayaa oo dhaqankaas iyo wanaaggaasi ku sifaysan. Daba qaybtaasi waa wanaagsan tahay, waayo laba weji ayaan ku fasirnay. Wejina waa dhaxal adi aad helaysid, dadkii aad dhaxli lahayd ayaa xijaabanayaan, kabacdi dhaxal ayaad helaysaa. Wejiga labaadna waxa weeyaan, waxaa dhici karto qof waalidkiisa mar hore dhintay amaba dhaxal looga dhimanin amaba ma garanaysaa dhaxalkiisa haysto ayaa arki kara dahab isagoo oo wato, ama dumar ayaa arki karta. Marka labadaas weji ayay noqonaysaa, imaa waa dhaxal, imaa waa ma garanaysaaye guur wanaagsan oo u qalma uu ku dhuroobo adduun iyo aakhiro ayuu helayaa ama ay helaysaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaalaa aclam. Haddaba qofkii arka isaga oo dahab shiilaya, dadka meelaha dahabka laga shiila ka shaqeeyana ma aha, dadka dahabka gadgadana ma aha, haddii uu ku riyoodo qofka isaga oo dahab shiilaya, ama rag ahow ama dumar ahow, haddaba maxay ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dood ayaa dhexdiina ka dhalan doonta, adigii walaalada ha ahaato, adigiiyo ninkaada ahaada, adigiiyo waalidkaada ahaada, adigiiyo jiiraankaada ahaada, adigiiyo cadowgaada ahaada, dood ayaa dhexdiina, dood ayaa adiga iyo qof kale idin dhexmari doonto. Laa qadar allaah, arrinkaasna ma fiicna. Haddii uu arko qofka oo dahab maalaaya, haddii uu arko waa sidaas. Micno labaad ayay leedahay. Micno labaad wuxuu noqon karaa in qofkaasi meel kasto looga sheekeynaayo oo ma garanaysaaye hala xanto ama ma garanaysaa hala amaano, yacnii warkiisa ayaa lahaayaa, warkiisa ayaa loo badan yahay. Marka inuu isaga uu ogaado ayaa looga baahan yahay. Marka qofkaas warkiisa ayaa la wadwadaa, si xun ha loo haayo amaba si san ha loo haayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddaba qofkii arka isaga oo ku nool guri dahab ah, maxay noqonaysaa? Gurigaagiiyaaba dahab noqdaybo. Waxa ay noqonaysaa masiibo waaye. ilaahay ha naga koriyo, la qadar allaah. Riyooyinkaasi 200 oo qof, 3 qof ayaa aragta. Waa riyada qofka gurigiisa dahabka ah. Gurigaaga haddii dahab uu yahay aad aragto, gurigaaga dahab uu yahay, kan aad degan tahay ha ahaado, amaba midka ma garanaysaay cusub oo adigoo guri dahab ah dhex socda oo dhex degan aad aragtide, xoogoo waa laga fiican yahay riyadaasi. Laa qadar allaahu, waxaa lagu fasiraa in gurigaaga uu ku soo socdo masiibo, khaasatan dabka oo kale inuu guban doono. Allaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaahayna ma qadaro, ilaahayna lama tuso masiibadaas oo kale gurigaasi dab inuu ka kaco ayaa magar lagaaga digaa. Haddii aad aragto gurigaagoo dahab ah, korontada iyo markaasi wixii ka ag ag dhowdhow, wixii tabartaada ah, ku dadaal Ilaahay ha naga qabto wixii xun.
qofkii arka isaga oo dahab qoorta ugu jiro, ragga khaasatan, ragga haddii uu ku riyoodo isaga oo dahab qoorta ugu jiro u suran wuxuu rabaa ahaado, waxay noqonaysaa xil ayuu qaadayaa, mas-uuliyad ayuu qaadayaa, xil ayaa loo magacaawayaa, yacnii qof mas-uula ayuu noqonayaa oo yacnii xil loo igmaday amaba loo caleema saaray ayuu noqonayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaalaa aclam. Haddii qofka uu arko jijimo dahab ah isagoo oo wato, tusaale ahaan haddii rag uu arko isagoo jijin gacmaha uu ku wato, qofkaasi waa la soo eedayn doonaa, waa la soo dacweyn doonaa, kabacdii waa la xiri doonaa. Haddii laakiin gabar ay aragto, gabadhaasi inshaa allah haddii garoob ay ahayd way gursan doontaa biidhnillaahi alkariim. Haddii gabadha uurka lahi amaba la qabo ay aragto dahabka dumarka ama waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan, dahab haddii aragto sida dhegadhego iyo faraanti iyo magaranaysaaye, haddii ay aragto gabadhan xaamile ay tahay, waxay ku bishaaraysanaysaa in ay awlaaddeeda loo sii sheegayo ay dhali doonto wiil. Haddii oo wax ay aragtay ay qalin ay yihiin amaba fidda ay yihiin, waxay ku bishaaraysanaysaa inay wax dhali doonto ama uurkaasi uu noqon doono gabar ay noqon doonto ayay ku bishaaraysanaysaa. Haddaba gabadha oo magaranaysa uurka aan lahayn iyo middii oo magaranaysa oo gabarta aan ahayn oo ama magaranaysa garoobta aan ahayn, dahab haddii ay aragto maxaa la sameynayaa? Dhegadhego iyo faraanti iyo silismaalla iyo katiino, ma aqaane wixii la dhahaye. Haddii ay aragto maxaa la sameynayaa? Markaasi dahabkaasi waxaa lagu qiyaasayaa wax lagu qiyaasay qiimihiisa in la eg oo hanti ah ama khasaare ah ayaa ku dhici doonto, waayo ma fiicna. Dahabka dumarka ay ku xarakoodaan haddii aad aragto waa laga fiican yahay, oo intaasi in la mid ah adiga haddii adiga lagu qabo ayaan ka hadlayaa, haddii lagu qabo oo qof shaqaynaya aad tahay, dahabkii adiga aad aragtay hanti la eg ayaa kaa lumi doonto. Intaas ayaa magaranaysaaye badanaaba lagu fasiraa. Axibatii fillaah, dahabka isku soo ururi oo riyadiisa badanaa ma fiicno inay hanti kaa lunto, in lagu xiro, in magaranaysaa gurigaaga uu gubto, in magaranaysaaye dhaxal adi aad hesho. Intaas ayaan magaranaysaaye aan ku fasirnay. Dad yar ayaa magaranaysaaye wanaag yar u arkaayo, tusaale ahaan gabadhii garoobta oo kale haday aragto waxay ku bishaaraysanaysaa guur oo kale, jijimay waxaas ay aragto guur ayay magaranaysaaye loogu fasiraa. Haddii oo xaamiladan ay aragtana saas oo kale, ama wiil ama gabar waxay kala dhali lahayd ayaa lagu tusaayaa. Qalinka waa dumar ayuu u fadhiyaa, dahabkana wiil ayuu u fadhiyaa insha allah. Intaas ayaa maanta aan kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey, ajar allah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.